وأسديد بشه الله بيت بنات ديسمبر سنة دلواتن كوبي لواتن وحنا عمر جو حد كوسو دلواتن ورك الدنيا ده قط بلان إنه كوبه هنا نعدي ورب قدرنا وحقيقة بكرنا قنية تلسك عيدا كأسلوب الصومالية دو أمر روسي عيد مدو كوسو كان قبل كجدو هول قال الله لو حقي جني أمني جه ولا قسم يدي كانه هوس كقبل كيران إمام الكاهير شبل عيد مدو دراويش تجوب اللان هول قال الله قسم يدي كانه وقوي كحجة مقالة كسمعي حرنتكم الجار كوا دلوت قبلات كاسي oo yaraan 30 qof oo dab lagu qabtiyay gobolka ku yaala waddanka Nigeria iyo ciidamada difaaca ee waddanka India diyaarad la socday ku burburtay isla waddankaasi qodobadaasi oo kuwa kale ayaan ku weynay ku soo dhawaada warkeena dunida oo intaas ka sii dheer marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaan ku bilaabaynaa dawlad goboleedkeena Shabeellaha gaar ahaan howlgalada kala duwan ee ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta 22aad ay ka wadaan deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan degmada Buluburti oo ka mid ah degmooyinka gobolka ayaa xilligan waxa ka soconaya howlgalo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 22aad saraakiisha ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta 22aad oo maanta howlgal hoggaaminaya waxay sheegeen in howlgalku ujeedkoodu waa sugidda amniga iyo furidda wadooyinka kala xiran ee degmada Buluburti iyo deegaanada kale ee ku teedsan mid ka mid ah saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ee warbaahinta u faafay howlgalka kadib waxaan ogsoonahay inay magaaladan in badan meelaha qotol daruurigu uga yimaado ay ka go'toomiyeen kooxaha argagixisada haddii Ilaahay idmo intii laga gaara in laga xaqiijiyo meelaha yaryar fara ku tiriska ay uga siman yihiin ay uga joogan ay wadooyinka uga jiraan ay dadka shacabka ay ku dhibaateynaan wuxuu ujeedka inuu ahaa howlgalka maanta gudaha iyo magaalada Buluburti gudaheeda iyo dibaddeeda intaba aan ku xaqiijinayno in aan uga shaqeyno golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa kalfadhigii maanta yeesheen waxa ay ku soo xireen gudaha kalfadhigaasi 49aad oo uu kala hore furay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani golaha ayaa qaar kood waxay soo jeediyeen in xaaladda xilligan ka jirta deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland ay ugeed aanan kalfadhiyada la wada karin sidaasi ay ugeedna la xiro ilaa iyo 15ka bisha Juun sanadka soo aadan 2022 gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta iyo sidoo kale isagoona sharaxay waliba xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland arjeen doona Soomaaliya mustaqbal wanaagsan doorashada heer federaal ee lagu dooran doono madaxa qarankana waxaan rajayn doonaa inay si wanaagsan inoogu qabsoonto dalka Soomaaliya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan amni nabadgelyo bashbash barwaaqo iyo horumar ayaanu rajayn doonaa mudanayaal idinka iyo xaasaskiina iyo ehelkiina waxaa idin rajaynayaa fasax wanaagsan insha Allah bin Kariim dhammaanteen inagoo iswada cafinay oo wada faraxsan inaynu maanta isu sii wada ducayno mudanayaal ayaan inoo rajaynayaa oo inagoo faraxsan insha Allah bin Kariim aynu halkan kula tagno kalfadhigii 49aad ee galaha wakiilada dowladda Puntland maanta oo ay bishu tahay 8 waa inoo xiran yahay wasalaamu calaykum howlwadeenno ka tirsan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaas waxaa looga daahfuray kulan looga hadlayo tayeynta shaqooyinka iyo sidoo kale xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha iyadoona waliba shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed kor loo qaadayo gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaqaalaha mabagabi ahaanba howlwadeenada wasaaradaha ay ka qaybgalaya kulankan waxa uu sharaxay ujeedka iyo ahamiyadda weyn ee uu leeyahay degmooyinka Galmudug inay nagala soo qaybgeli doonaan kulanada kale inaan ku qaban doono hadda kadib degmooyinka kale si muxuu ahay loo horumariyo arrimaha bulshada ee Galmudug runtii waxaan runaa macallimiinta in loo dhigo nuulaado casharkaana wuxuu anfacayaa wasaaradaha arrimaha bulshada iyo dhammaan wasaaradaha kaaba arrimaha bulshada marka sidoo kale arrimaha bulshada waxaa aad nooga siboot gareeya ama naga taakuleeya hay-adaha WFP iyo Save Children runtii waan aaminsanahay inay wax badan ay ka qabteen waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyaho
in policy siyaasadeed wasaaraddu ay ka soo saari doonto arrimaha bulshada lana marsiin doono habraaca sharciga ah sida golaha wasiirada ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaan rajayn doonaa mashaariicda socota in wasaaraddu ay la soo wareegi doonto sanadka cusub haddii Ilaahay idmo qaarkood, qaar kalena sanadka 2023 haddii Ilaahay idmo. Si wasaaraddu mas-uuliyaddaas ay u qaadaan waxay u baahan tahay inay hesho muxuu ahaay kaabayaasha arrimaha bulshada ama wasaaradaha arrimaha bulshada arrintaas ku lugta leh inay nagala shaqeeyaan. Doorka iyo maqsadka shirkan loo qabto waa intaas. Waxaan rajaynaynaa in si fiican casharka loo qaato, in muxuu ahaay waqtiga lagu dhabar adeego, inay ka soo baxaan muxuu ahaay kulankan oo wax miradhal u ah arrimaha bulshada. deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo gaar ahaan dhinaca Waqooyi ka xiga waxaa laga sameeyay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. degmooyinkaas waxaa ka mid ah deegaanada iyo jasiiradaha ku dhow degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha hoggaaminaysa howlgalku ay ku sheegeen inuu ahaa mid ay ku xaqiijinayeen amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Jubbada Hoose. howlgalka kadib mid ka mid ah saraakiishii hoggaaminaysa ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha ujeedkoodu u ahaa. howlgalka Sembiri waan sameynaa, dhowr jeerna isku dhacay waa ka dhaceen. waxaan ka sameynaa dhulka sidii Aqbuul oo kale, sidii Caano oo kale, sidii meeshii la dhihi jiray Hariri Malow meel layiraho kale, sidii meel layiraha Yaaq Jaamo oo kale, sidii meel layiraha Sheey oo kale, dhulkaasoo dhan howlgal joogtaan ka sameynaa. inta badanna waxaa waaye maalmihii ugu dambeysay dagaallo isdaba joog oo dhowr dagaal baa micnaha ka dhacay. dhaawacii dhimashaba way qaateen, hadduu Ilaahay yiraah dhaawacii dhimashaba way qaateen, khasaaraa kasoo gaaray dhowr jeer baa waxaa asintaa iyo khasaare kasoo gaaray. sidaan ugu howlgalaynaan hadda kadibna ugu howlgali doonaa insha allah. wararka Jubbaland aan ku guda jirnaa saaxiibayaal dhinaca iyo gobolka Gedo, haddii aynu eegno taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta dowlad goboleedkaasi Jubbaland gaar ahaana gobolka Gedo ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay xerada 14-ka amba ururka 14-aad ee heega loo magacaabo, waxaana uu ku amray inay iyagu garab siiyaan dadka tabaaleysan ee saameynta ay ku yeelatay abaaraha ku dhuftay deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. mar uu la hadlay warbaahinta ayuu sidaan yiri: haddaad raashin u geyn karto, haddii aadan intaas awoodan xoogaaga inaad geyso soo qaado dadka masaakiinta ama rasta ay soo socon karin ee xoolahoodu abaaraha laayeen ee u baahan xoogiin soo qaada, keena goobaha gargaarka kaga dhowya. intaas naftigeeda waa muwaadinnimo dalkaan aad ciidan tahay, dadka Soomaaliyeed aad ciidan tahay. waxa waa hooyada masaakiinta xoolihii ay kusoo gurmaleen ama ay kusoo dhaqaaqi lahayd abaara kaleysa, garabaan kusoo qaadkeen dowladnimadii wax ka tahay iyagaad askaruta zaa'id kuma noqon kartid dal iyo deegaanka aad joogto. waxaa laga rabaa deegaanka aad joogto inaad si nabada sharaf leh, karaamo leh, soo dhaweyn leh inaad kula shaqayso cidda zaa'id inay ku noqoto rabto sharcigii maxkamadda. markana caalamka haddii aynu eegno warar ka duban kuwaasi oo dhan, dalka Nigeria waxa uu ku jiraa waddamada ay ka socdaan dagaalada sokeeye, iyadoona halkaas dhibaatooyin kala duban ay ka taagan yihiin. gobol lagu magacaabo Sokoto oo qayb ka ah gobollada waddankaasi Nigeria waxaa dab lagu qabatiyey ku dhawaad 30 ruux oo la sheegay inay ahaayeen rakaab saarnaa bas islamarkaana marayay gobolkaas, waxaana dadkii iyagu halkaasi ka ag dhawaa ay sheegeen in dab lay hubaysan oo ilaa iyo hadda aanan heebtooda la garan ay dadkaasi dab ku qabadsiiyeen. 30 ruux ayaana ku geeriyootay, waxaana xilligan ay ku tilmaameen in taasi ay sare u sii qaadayso falalka amni darro ee ka jira waddankaasi Nigeria, xasuuqyadii ugu xumaana markaasi qaybka. ugu dambeenna taliyaha difaaca ee waddankaasi India, diyaarad uu la socday ayaa shil ku gashay gobol lagu magacaabo Timo, kaasi oo qayb ka ah gobolada ku yaalla waddankaasi India. taliyuhu waxaa la sheegay inuu la socday diyaaraddaas helikabtarta ahayd ciidamo uu hoggaaminayay ayaana qayb ka ahaa. ilaa iyo hadda khasaare dhab ah oo weliba dhaawacyada markaasi diyaaraddaas ka dhashay lama soo sheegin, hase yeeshee warbaahinada kala duwan ee waddankaasi India waxa ay tubiyeen in shilkaasi uu jiro, hase yeeshee khasaare baaxad leh oo aad u weyn uusan ka soo gaarin taliyaha ciidamadii la socday. gudaanintaas ayaan jeclaan ku hakiyo wararkii dunida anigoogu waxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay kaamirada mahad arkay ayaa ka qaabaynayay. intaynu ku kulmi doonno warkankii saxigana saaxiibayaal, isma dhaafno.